xakun aan sharci ahayn ayay ku soo saarnay waxaana xakunkaas sharciga aan ahayn garsoore ka ahaa cabduqaadir idiris ciise axmed cumar axmed abukar axmed cali cabdulaahi muumin cali afartaa nin waxay xakumeen dulmi cad iyo nimaan waxba wadan nabadoon maxamuud cali ciise oo wakiilka dhexaltooyada guriga allaha u naxariistay xaawo muuse cali ayaa shaaciyay in gurigooda xoog uu ku haysto agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka maamulka puntland nabadoon maxamuud cali ciise ayaa sheegay in gurigan uu ku yaala degmada warda nabadda gaar ahaan kasoo horjeedka taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed uu doodiisa kasoo dhamaaday hay-adaha garsoorka dalka nabadoonka ayaa xusay in gurigani uu yahay mid haatan uu kiri ahaan u degan yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka saalax axmed jaamac isla markaana lacagta krida oo uu siiyo agaasimaha hay-adda socdaalka puntland kaasi oo uu sheegay in gurigooda uu xoog ku haysto garabna uu ka helayo maxkamadaha sare ee dalka waa sida hadalka uu dhigay nabadoonkiy maanta shiirsaxaafadeedkan wuxuu ku saabsan yahay cabasho ku saabsan guri ku yaal degmada warniigley gaar ahaan kasoo horjeedka kamadaboolisia kamada boolisia markii soomaaliya lagu sheegono xarunta booliska soomaaliya yuu ka soo horjeedaa dhinaca bari buu ka yahay waa conton lagu dhufto conton waxaa hantidaa guriga ka dhintay marxuum maxamuud yuusuf aadan muro iyo marxuumad xawo muuse cali oo ahayd xaaskii uu qabay maxamuud use aadan muur sifo sharciga laguma haysto shaatiga dowladdaana lagu haystaa cidda haysatana waanu caddaynaynaa waxaa haysta saalax axmed jaamac oo ah ra-iisal wasaare ku-xiigeenka soomaaliya iyo ninka la yidhaahdo fu-aad cismaan ismaaciil oo ah agaasimaha makareyshinka garowe mlhi waa taa warqada uu leeyahay fuaad cismaan smaaciil haddii aanu garowe warqadi ka soo qaadanay oo nugaal ka soo qaadanay waxaanu warqadan la nimi degmada waiigley ee dacwaddu ay khusaysay maxkamada guddoomiyaha baan u keennay maxkamadduna way la wareegtay waxayna tasdiiqisay warqadi garowe laga soo qoray waana saxbay tidhi waxay noo qordhay warqad ay ku socodsiinayso gobolka oo tan ah warqad gobolka ah bay noo qodhay oo waa tan ay leedahay gurigaasu waa cadyahay dadkaasaa leh dhaxal koobkiina wuu ku cadyahay gobolkaanu tagnay gobolku wuxuu noo caddeeyey in hantidaas ay cad dahay waxay la hadleen fu-aad way waceen garowwuu ka yimi waxay weydiiyeen hantidaan ma adigaa haysta wuxuu yihi anaa haysta waxaa la yihi warqaddaan ma soo qodhoo garowe maka soo qodhay waa tan waaye wuxuu yihi waa soo qoray haa maxaad ku haysataa baa la yidhi warqad hibo ah oo laysiiyey ayaa jira buu yidhi sidiibaa waxaa loogu diray hibo hibadina waa weye wy wax saxa way noqon weyday maxkamadu waxay ka soo saadhay

oo warqada ingiriis ku qoran ma noqonayso wax sax ah sidii baa haddana looga xukumay nabadoon cabdulaahi yuusuf maxamed oo qaraabo la-ah dadka guriga laga haysto ayaa ugu baaqay madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa in ay soo farageliyaan boobka lagu hayo dhaxaltooyada reer xaawa muuse cali maxkamadda sare waa la qabiileeyey waxaana qabiileeyay saalax ninka la yidhaaha baashe yuusuf ahmed iyo cabdulqaadir idris labadaa nin oo asaga ku jufo ah ayua ku yidhi anigaa dacwadan daba taagan gurigeena anaa deganan maxkamadu guriga xukunka lasoo saaray ha jabidu saasaana lagu jebiyey cadaaladaa dhimatay cadaaladu way dhimatay madaxweyneha waxaan ka consanaynaa dadka xaqooda inuu uga qaado dadka dawladda tiitalkooda ku dhaca oo shaarka dawladda ku dhacaya ooo ninkii la yidhaahdo saalax axmed jaamac oo ra-isaal wasaare ku-xigeena xelalka soomaaliya ugu sarreeye xelalka u sareeya haya dadkiina dhaca oo guri islaameed degan guri islaameed degan oo iskoo beri ku xirtay guriga ha uga guuro dadkii iska lahay iska og berigana inuu k uka fujiyan codsanaynaa mamadaxweynaha waxaan ka codsanaynaa arinta inuu arko dadkana xaqooda la siiyo aana la dhibaatayn nabadoon cabdullahi maxamuud cabdi foli oo ka mid ah waxgaradka beelaha hartidaarood ayaa ka digay in dhibaato ay ka imaan karto boobka lagu haya guriga allaha u naxariistee xaawo muuse cali isagoona ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inuu maxaakamadda ka difaaco shakhsiga ay sheegeen inuu xoogga ku haysto gurigooda waxaan soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta sare sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka gobolka banaadir inta ay qusayso arrintaas ayadaa in la farageliyo la arko waraaqaar hadda meesha laga sheegayo ee laga t mataqaana saxaafadda lagu dhigayo inuu qof walbo xoogogaalnima u baahani inuu arko ii keena yidhah waanu u geynaynaa waanu u geynaynaa ninka sheeganaya ama ragga sheeganaya waxay haystaan inay la yimaadaan oo la weydiiyo oo la idhaha hantidan maxaad ku haysataa ra-isal wasaar kxogeenow ugu dambeyn ugaas cabdiraxmaan nuur cali oo ah ugaaska beelaha hartidaarood ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku lug yeesho boobka lagu hayo caruurta allaha u naxariisto hooyo xaawo muuse cali qof mas-uul ah oo ra-iisul wasaare sheeganaya inuu degan yahay intuu saalax guriga degnaa wuxuu kale horey u ahaa wasiirka dastuurka oo soomaaliya ninka guriga billaqada aad degan see ummadda dastuurkeeda iyo mas-uuliyaddeeda iyo raiisal wasaareaga ikwaan see u aaan kara seeb u ahaan kara bilacaly annaga dulmi badan baan qabna wax aan hadda qabno wax aan u adkaysan karno runtii ma a way naga bateen wax maarata aan soo koobi karnama waxaan marka arinta kusoo koobaynaa anaga waa l yh somalida waay tirahdaa saddex waxyaabood lagama kaco gardaro garba og waa midana haysata gurigayga sharcigii oo dhan markuu maray maxkamada sare aa loo fadhiiso waxaa isku qabiil ah guddoomiyaha maxkamada sare iyo ninka guriga haysta guriga anaa ku jir u yihe haddii laad ku soo dhufo laadkii baa na lgu soo dhufto سكستا ده هاد ذلك يوحى بوحدة في قويسس ملكي ليال كنو المقالة ده مقدشو كواسي او سيتشوكتا او باب الغرقعو هانتي دو ده اه يدو او حسد مضانتها ان بابك صوبي قايلة دا شعبك اي مردك قاركوت كلو قياشان شخصيات اذيكسانية او دا دولة دا فدرالكا محمد عبدالله الشابي لتي في مقدشو بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستان وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور جاي كبير جاي كبير السلسة هل كانوا يا هالوسيل عيارها كوب كقرمضة كوب ادعاك تادوك حضنا جول كولات كعير عبد الهاني باي صوتي يا والله لقى فرصة جولات جاي كبير جاي كبير kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka qatar internetka xawaaraha l ee shirkadda samtel adigoo isticmaalaya hal eber laba samtel calami